gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u codan jeneer Faisal Cali Waraabe waxa uu rajo xumo weyn u ka muujiyey in madaxweynaha Soomaaliland aqbalo ergadii maalmihii ugu dambeeyay ku hawlanaa dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxweyne Biixi iyo xisbiga mucaaradka ee wadani. Walaalayaal, horta mid baan ku bishaareeyaa wadahadaladii komishanka ku saabsaneed muran ka taagan aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuna ergadii ma diidin. Waxaan ku wareejinay dee nima dadkii wadankeena asadka ugu badnaa lahaa ee baamishariga ah iyo culimo diintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnay insha allahu tacaala anugu rajo weyn aan rajo weyn ka qabin madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha allahu tacaala wax yeeli doono. Ka dhigay madaxweyne Muuse dukaan u lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshiray uu leeyahay anaale taasoo ka dhigay taasna wax suurta gelisa oo shacabka reer Soomaaliland yeeliya maaha. Marka waxaan leenahay insha allahu tacaala ilaa waxaan ka baranaa inuu ilaahay aqalka siiyo urudanta dalka eego. Maanta dalkeen niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay, niyad jab baa ku dhacay dalkeeni, niyad jab baa ku dhacay. Waa 80 hoblina sameynu karlay, ummaddu way kala tagtay. Labadii waxaan aan ku faani jirnay doorasho iyo nabadgeli ahayd. Nabadgelina khalkhal bay ku jirtaa, waa idinka arkay jabhadaa samaysmay doorashada halkeedaba iyo haafkeedaba madaxweyne Muuse maskaxiisa kuma jirto. Cashuur baanu bixinaa waxay naga soo noqdaa ma jiro. Madaxweynihii wuxuu hagaaji lahaa in lahan reforma sameeyo. Waa mujaahid dhowr xabadooda ku dhacay, intaasuu wax experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo madaxaan ku jirta oo madax hayaa ma jirto. Intaa 2 sannadood baanu haddaan beriyey madaxaan ka dhukaday doorashada noo socoto. Aabahay kama dhukan, waa iga dhamaata aniga inaan nin qayrkay ah oo aan ixtiraamnay madaxweyne ka dhignay indoors garaynay la shaqaynay intaa in ka badan baryaa marka baryaa shacabka reer Soomaaliland ma baryo ishiga arintu way soo dhaaftay. Marka waxay haysaa wadan iyo kulmi, maanta waxay haysaa Muuse iyo Soomaaliland ee taaganti runta idin sheegay. Marka hadda Muuse yaa naga adkaan hal qof iyo dalka xoogay dalka ayaa la badbaadinaya. Dalka la badbaadinaya waa la sharfay, waa la sharfay. Dee waxa xawaleena, dee waxa aan dalka dhaqaysan dooninay inaad ixraam ku meereysatid. Kaalaani filan rawaad ka adkaatay, waa lagaa footeeyey nin banaankaas iska jooga inaad la ficiltantid. Daada khayr loo maaha nin baan la ficiltahay, waa eegtaa dalkeena. Injineer Faisal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dalka haddii ay doorashooyin ka qabsoomi waayeen ay isugu iman doonaan tala qaran oo lagaga arrinsanayo hoggaanka dalka oo nidaamkii dowladnimo aanu shaqaynaynin, isagoona sheegay inaanay aqbali doonin waxa ugu yeedhay in nidaam dikteetarnimo aanu dalku ka shaqayn doonin. Komishanka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasho dhici weydo waxaan ka tashanaynaa talaal gaadhaya hoggaanka laga gaadhaya shacabka reer Soomaaliland. Ana waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant. Wasaal qoro shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkii lagu ka dhigay madaxweyne Muuse dukaan u lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshiray uu leeyahay anaale taasoo ka dhigay taasna wax suurta gelisa oo shacabka reer Soomaaliland yeeliya maaha. Ma ogolaanino doorasho la-aan, ma ogolaanino dictatorship. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wuxuu cidoo hadalkiisa sii wataa iyo sidoo kale waxa uu fariin u diray gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland. Saleemaan gudoomiye saleemaan, waxaan kaa codsanayaa maanta ninkaa da'weyne ma jirto bulshadeena xilka haya.
in timeline kala soo sameeyay aan dhaafay timeline kala soo dhaafay yaan ka codsanaya Abdirahmaan Abdullahi fantastic Ariel TV Hargeysa adeega cusub ee shirkadda dhaaf shiil iyo dhaaf hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga dhaafaha dunida